wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo saxaafadda Somaliland, labadiinna waa salaamantiin. Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa wasiirka iyo aniguba dhacdooyin nabadgelyo darro oo gobolladeenna qaar ka mida ka dhacay. Dhacdadan ka hadlaynaa waxa weeye waa kow, waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood dhowr habeen ka hor. Maxamed Cabdi marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, allahu naxariistee, in Cabdi Timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood, ka mid ahaa ganacsatada maxaanku dhahday gobolka Soolbu ka mid ahaa dadka ciyaartay reer Laascaanood weeye. Waan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka gobolkan iyo qoyskii reer Cali Shire intaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haydi ka siiya Ilaahayna isagana naxariista jannada ka waraabiyo. Dhacdada waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan, odayaasha iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda oo wasiirku ka mid yahay iyo wasiirada kale iyo ragga baarlamaanka gobolka ka soo jeeda. Intaba howl adag bay ka galeen, madaxweynaha way iska arkeen, ka wasaaradda daakhiliga waanu iska aragnay, imika waana kan ka hadlayna. Waxaan leenahay dhacdadaasi waa dhacdo inagu wada dhacday, qadar Allaa sababay inuu intaa sidaa ku geeriyoodo. Waxaynuna doonaynaa mar walba inaanay nabadgelyadu inaga ruxmin. Waxaynu doonaynaa inay maxaanku idhaahdaaye nabadgelyadu inoo taagnaato. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, gaar ahaan shilka dhacay. Waxaynu doonaynaa inaynan ku xidhiidhin. Waxaan ka codsanayaa deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan kale si gaara uga codsanaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa deegaanka gobolka Haysimo Taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin dhacdooyinkii hore ee aynu maxaanku idhaahdaaye kasoo gudubnay, nabadaynta badan laga sameeyey ee maanta lagu wada degan yahay, inaynaan arrimaha ku xidhiidhin. Waxaynu doonaynaa inaynaan u hiilin maalin walba nin gacan ku dhiigla ah, aynu meel uga soo wada jeegno. Gacan ku dhiigla nin maxaanku idhaahdaaye wax danaynaya maaha, nin dadkan wada noolaashihiisa danaynayana maaha, waa nin doonaya in arrintaasi arrimahaasi ay mar walba xumaadaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu guddigan ku wada shaqayno mar walba si aynu una badbaadino, dadkeennana u badbaadino, nabadgelyadeennana u badbaadino, inaynu gacan ku dhiiglaha meel uga soo wada jeedno. Taasay sharaacada Ilaahay ina faraysaa, taasaa dadnimaduna ina faraya. Qodobka waxaynu leenahay howlgal adag baa lagaga jiraa, dowladdu culays adag bay saaraysaa in gacan ku dhiiglaha ay soo qabato. Raggii la shaqaynayay qaar ka midoo lagu tuunsan yahayna hadda gacantaa lagu haya. Marka waxaan jecelahay oon arrinkaa kusoo gabagabaynayaa inaynu arrinkaa nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu arrinkaa dhinacyadoo dhammina xukuumadda la shaqeeyaano aynu gacan xoog la saarno. Dhibaatada waynu kasoo gudubnay. Waxaan deegaanka gaar ugala hadlayaa waxa weeye khasaare in ku filanay hore usoo dhacay, dhimasho in ku filanayna horey usoo dhacday, dhaawac in ku filanayna horey usoo dhacday. Ugu abtirin mayno markaa arrinkii hore. Waxaynu ugu abtirinaynaa gacan ku dhiigle
doonaya inuu arrimaheenna maxaan ku dhahdaa ay burburino, waana tacsiyadeynaya qoyskana qaar baanu tacsiyadeynaya. Maxaan ku dhahday hadda halkaa qoyskii ina cabdi timir hadda halkan uu fadhiya, qoyskiiba halka fadhiya, ragga sida fiican ee nabadaynta ahe wanaagsan ina musaydaar baa fadhiya oo reer Cali Shiraa waxa fadhiya ina maxaan ku dhahday yaasin Cali Shiraa fadhiya. Marka waxa weeye nin magaalada ka dhintay buu ahaa maxamed cabdi timir, nin acyaantii magaalada laascaanooda buu ahaa. Halkaa meel ka hooseysa ku baadi dooni maynu, halkaa meel ka hooseysa ku baadi dooni maynu. Reerkana waan tacsiyadeynayaa. Dhacdada haddii aan ka gudbo, waxaan erayadana ka odhanayaa dhacdadii fadhigaab ka dhacday oo dhimashaya dhaawacba lahayd, waxaan leenahay dadkii dhinteyna waan tacsiyadeynaynaa. Dhaawacana waxaan leenahay ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaynu doonaynaa markaa dhacdadaasina waxay dhacday iyadoo ayaama ka hor un lasoo afjaray dhacdadii darar weyniya ceelafeen muddada doora kasoo taagnayd. Markastoo dhacdo noocaasiha ay dhacdana qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhabarjabin bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Markastana arrimaha waxa buunbuuniya oo soo celceliya iyadoo lala safto oo la qariyo qofka dembiilaha gacan ku dhiga. Dabadeedna waxay keentaa dad aan sabab ay geysteenba aanay jirin oo wax dhibaho ay geysteenba aanay jirin in ay u dhintaan gacan ku dhiigle iyo dembiile la qariyey. Dabadeedna maatadii waxaa ku imaada barakac. Caruurtii iskuullada ku jirtay meelaha dee magaalooyinka waaweyn ka baxsan ee cunfi qabiil markiiba lagu kala qaxayo, maxaan ku dhahdaayey waxa caruurtii waxa ka xidhmay iskuulladii magaalooyin yaryar oo kooban oo maxaan ku dhahdaayey noloshoodu ay ku xidhan tahay wada noolaanshaha inta deegaanka wada degan ayaa markiiba kala qaxaya. Markaa noloshii oo dhan baa burburaysa. Iskuulkii yaraa caruurtii isugu tegi jiray baa xidhmaaya, ganacsigii yaraa iyo magaaladii iyo maxaan ku dhahdaaye hawsheedii yareed baa maxaan ku dhahdaayey ayaa markiiba burburaysa. Waxaan ku boorinaya oo ku adkaynaya oo faraya deegaamada kaaimka dhacdadu ay ka dhacday, gaar si gaar ah mudday soo socotay arrintii darar weyne tanina degaamada darara weyne uun ay isku maxaan ku dhahdaaye deegaanka yihiin bay ka mid tahay, si aanay dib ugu daaqtegin oo dib ugu abtirsanin oo xumaan dambe aanay abuurin oo nabarro hore oo bogsaday aan dib loo xuqin, waa in meel looga soo wada jeedaa qofka gacan ku dhiiglahaa in la qabto si loo samata bixiyo oo loo badbaadiyo dad maata ah iyo dad aan dembi lahayn oo maxaan ku dhahday dhibaato ay ku dhacdo. Labada degaan waan ku adkaynayaa, waayeelkooda waan ku adkaynayaa, salaadiintooda waan ku adkaynayaa. Ayaantan intii fadhigaab dabadeedii waynu garanaynaa dalka bare iyo galbeed ummadda degan waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii inta telefishan fadhiday inkaar baaba idinku dhacaysa oo dadkaan naxdin baa idinkaga dhacaysa. Marka iyagana waxaan leenahay aada ha loo dadaalo, nabadda ha lasoo dabaalo. Xukuumaddu meel adag bay ka taagan tahay. Dabadeedna waxaan u baahannahay dee xukuumaddu inay waayeelku la shaqeeyaan. Halkan waan isku aragnay waayeelkii maxaan ku dhahdaaye deegaanka si aad iyo aada u wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo maxaan ku dhahdaaye deegaannimo leh oo laxajeclo leh, ayay labaduba halkan qaraar ugu gaadheen in ay nabadana gacan adag ku qabanayaan, wadana shaqaynayaan, xukuumaddana la shaqaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Waxaan halkan ka salaamayaa horta wasiirka arrimaha gudaha oo aan isleeyahay ila fadhiya. Runtii aan isleeyahay waa oday weyn oo khabiir ku ah deegaanada Soomaalilan oo dhan. Waxaan ujeedadayadu tahay
inaan halkan uga tacsiyadeeyo mar labaad. Aan u maalin horaa, inkastoo aan warbaahintu yarayd, maxamed cabdi cali shire inaa cabdi timir ku magac dheeraa oo ku geeriyooday gacankaha xaqdar inay ku dishay magaalada Lasaxaanood, waana kullu nafsi daaqat almowt sabab, laakiin ilaahay baa taa qoray. Mas-uuliyadda dalkan ka saaran iyo mas-uuliyadda kulli ina ka wada saaran waxay tahay inayna qofka gacan ku dhiiglaha u hiilin. Haddii uu og yahay ninka gacan ku dhiiglihii in isaga la raadsanayo ama uu isagu sharcigu daba soconayo waqti kasta ha ku qaadatee, ama qofka arrintaasi ay taabanayso uu isaga noqonayo, qofna waxba dilay. Maalin kasta wuxuu isleeyahay waxaa loo dilayaa ama ay ku dhacaysaa qof kale oo miskiin oo meel fadhiya, dabeedna isna maalinta ku xigtana maqaaxidu soo fadhiisanay. Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka caa'iladaa i garanaysa, reer taleex, anigoo garanaya xanuunka iyo beynka iyo arrintu sida ay tahay, haddana waxaan leeyahay ninkaa yaan loo samaynin gacan ku dhiiglaha, yaan loo samaynin wax uu ku gudbanaado oo intii ciddii eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay intay isxakamayn karaan ha isxakameeyo, si loo raadsado kii dembiga galay. Aad iyo aad baana ula tiiraanyoonayaa, aana u garanayaa xanuunka uu leeyahay maxamed cabditimir, oo aan garanayo inuusan qof bini aadan weligii gacan iyo aftoonna wax ka yeelin inuu wax tara mooye sababta uu loo diyey. Anigu waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso, waxa iigu weyn ee labadayda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afto. Anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba raba inay si hoose igala shaqeeyaan, kana codsaday. Qof kasta oo bil-aadani wuxuu uun isu yidhaahdaa wuxuuna ha kugu suntanaaday, laakiin marka aan constituency-ga kasoo jeeda ka hadlayo, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa inaan soo afjaro arrintan. Ilaahay hortii maantana weli ma lumin. Waxaan leeyahay iyadana diyaar baan u nahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuna, labaduba waa laba nin oo xuquuqaan, oo haddaan aniga iyo mid la midiba kaga jiro xumaan waa niman garanaya, haddaan wanaag kaga jirana way garanaya. Talada ugu weyn ee meesha taallaana waxa weeye inaynu reer deegaankaasi uu noqdo deegaan lagu wada noolaado. Haddii aynu caqli keenno oo talo keenno, maalin kasta ninkeennii ugu mudnaa in la gabawaro waynu ka adkaan lahay. Waxaan naleeyahay maxamed cabditimir maanta ilaahay abuuray baa oofsaday, gacanka xaq daran baa dishay, kaana ifii aakhiro meeshuu tago kaga hadhi mayno. Arrinta reerkana wasiirka arrimaha guduhuna waa kan isagaa amniga iyo kala dambeynta iyo degmooyinka iyo qabaa'ilka intaba isagaa toos u xukuma. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa si buuxda, qofqof buu u yaqaanaa deegaanka, qofqof iyo qoysqoys buu u yaqaanaa, inuu si macnale noogala shaqeeyo. Madaxweynahuna runtii wuu naga ballan qaado. Waana arrin muddo soo rafatay, sidaa uu yidhina wasiirka arrimaha gudahana waanu ka ballanay, sidaa uu yidhina yaan loo samayn oo yaan lala xidhiidin oo yaan ninkii dembiilaha ahaa loo samayn, gidaar uu ku dhuunto isagaynu daba soconaynaa ilaa iyo maalinta aynu sharciga horkeenin. Awoodda kulli anigu intaan xukuumadda ku jiro waadna garanaysaan, haddii maalin baan taleex tegayo aan ciidan u haysto, wixii aan sameeyey waa la garanaya inaana qofna bil aadana. Maantana ciidankii qaranku wuu joogaa, waxaan idin leeyahay isxakameeya, talada inoo taalina waa taa. Madaxweynuhuna diyaar buu u yahay inuu arrintaa intervention, iyo wasiirka arrimaha guduhuba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu wada soconnaa. Ehelkii dadka maanta in mas-uula oo caqli garanaya dadka aan ogahay maanta
arintan waxaan isla dadaan u nahay labada reer iyo ka dambeeyey wixii dowladdu ka qaban karto iyo waxaanu ka qaban karnaa diyaar baanu u nahay ilaahayna waxaan uga baryaynaa maxamed cabdisamiir halku ka baxay xawil khayr rabo inuu ummadda ugu soo bedelo kulligeenba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.